بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركل كل وناكسن كسر دوا هذا حقي حقيقي إس إس تي في كشيء كيبل وأتكذب وأنا يسام برنامج كان برنامج كان وحن قيب تندير دكوا صار الدونا هناك واحد هو جيدين حفال تن سياسة ذا وهذا يكاد حي حكومة دا أبي أحمد يوليبا حكومة دا تكريجا كتلسا مقالة مكلا جبل كاسي تكري حكومة التكريج ويدو هري مدة دور يلا باتن سنة أسوما مليسي ودن كيثوب بيامان الاهضو كوحدة تي بي ألف يدو قروادان كاكا مامل كاسي التكريج وحا اي مدة دور يلا باتن سنة أسوما مليسي ودن كيثوب بيقودة هانتي وحان الله شايا اني تعدية كالدوان وآذو فربادن كارهان السومالي دا اي اوغيستين تعدية وغوحما انتي اي نرشو دا هالكاسي كنو لايان markii isbeddelku dhacay ee Abiy Ahmed uu ku wareegay talada waddanka Ethiopia ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Ethiopia Haile Mariam Desalegn uu daaqada ka baxay waxa si tartiib tartiib ah uu dagaal ugu bilowday qoomiyadda Tigray iyo waliba Abiy Ahmed oo markaas isagu xukunka qabsaday qoomiyadda Tigray waxa ay haystay meelaha muhiimka ama boosyada muhiimka boosaska muhiimka dawladda Ethiopia haday noqon lahayd ciidamada iyo hadii ay noqon lahayd wasaaradaha kala duwan ee muhiimka u ah dawladnimada Ethiopia si tartiib tartiib ah ayuu dagaal ugu qaaday isla markaasina xididada ayuu u siibay qoomiyadda Tigray wixii halkaasii ay haysteen muddo dhowr 20 sano kadibna waxa ay noqdeen in ay isugu ururaan gobolka Tigray iyo dawladoodii gaarka u ahayd ismaamulka Tigray halkaasina ay ku ururaan maadaama oo waliba la sheego in quwaddi ugu badnayd ee Ethiopia xagga hubka hadii la yiraahdo ay taalay gobolka Tigray in hubkii ugu badnaa uu yaalo halkaasii waxa ayna sahal ka dhigaynin in si dhab yar looga guuleysto qoomiyadaasi iyo maamulkeeda isla markaasina gacanta loogu dhigo sida Abi uu gacanta ugu dhigay qoomiyada fara badan oo ka mid ah qoomiyadaha ku midaysan magacan Ethiopia oo ay Soomaaliduba ku jirto xifaaltankaasi iyada oo uu jiro waxaa soo baxay haddana rabshadahan maalmahan ka dhacay waddanka Ethiopia ee u dhaxeeyay xukuumadda Abi Ahmed iyo waliba qoomiyadda xoogga badan ee oromada aan idhaahdo taas oo isaga asal ahaan la sheegay inuu kasoo jeedo laakiin haatan dadka oromadu ayba sheegayaan inuusan kasoo jeedin ee uu kasoo jeedo qoomiyada kale islamarkaasina aan ilaa iyo hadda la caddayn karin meesha uu kasoo jeedo aabihii hadal laga soo xigtana ay sheegeenba in uu u muujiyey hadal shaki gelin kara cidda dhashay si walba ahaataba ilaa iyo hadda waxa uu ku xisaabsan yahay inta badan inuu kasoo jeedo qoomiyaddaasi laakiin qoomiyaddu dad aan kala hadalay oo wareysiyaalka ka bixiyey waad arkaysan inay leedeen ninkaasi annaga nagama tirsana si walba ahaataba iyadoo xifaaldankaas siyaasadeed ee Tigray iyo Abiy ka dhaxeeyay uu jiro ayaa haddana waxaa soo baxay arrimahan oo dad badan weliba ay sheegayaan in Tigray ay lug ku leeyihiin dadka qaar marka ay falanqeynayaan waxaan dhacaya waxay sheegayaan in qoomiyadda axmaaradu iyadu ay tahay midda ka dambeysa dhibaatadan isla markaasina dilka fanaanka ka dambeysay sidoo kalena Abi oo ay gacanta ku hayso ka horgeysay qoomiyadda oromada dadka kale waxa iyaguna ay ku doodayaan in waxaan oo dhanba uu yahay wax Tigray soo maleegay maadaama ay yihiin nimanka ugu sirdoonka badan Ethiopia isla markaasina muddo dhowr 20 sano soo haystay waddanka Abigan laftiisana iyagu soo tababaray awood aad u badanna kule gudaha Ethiopia in iyagu ay goolkan ciyaareen si ay u mashquuliyaan Abi maadaama oo ay rabaan in bisha August ay soo socoto iyagu ay doorasho qabtaan isaguna uu dhaartay oo uu sheegay inaysan doorashadaasi dhici karin halkaasina saansaan colaadada ay ka taagnayd in ay mashquuliyaan oo iyagu ay goolkan laadeen isla markaasina ay si fiican kubadda u dhaliyeen waan eegi doonaa marka arrintani bal waxay uga dhigan tahay dhibkan dhacaya waxay Tigray uga dhigan tahay soo dhawow ilkaaso muru adam maasan tahay weli waxaan u maleynayaa barnaamijkan waxa uu dul maraya ama dul hoganayaa Ethiopia iyo xaaladaha kala duwan ee ka dhashay fanaankii la diray iyo sida horeba waxaan jirtay horta Tigray marka la fiiriyo tan iyo intii isbeddelka Ethiopia uu ka dhacay Abiy uu ra'iisul wasaaraha noqday iyaga iyo Abiy iskuma fiicneen Tigray ha inkastoo awoodda markii la fiiriyo dabcan afayeenkii golaha federation ka maalmo isacsilaysay ee madaxweyne ku xigeenkii dowladanka uu bedelay ay iyadu TPLF ka tirsanayd haddana oo de markii hadda federaalka la dhaho qoomiyad kasta waxa weeye waxba laga siiyaa maadaama dalku uu yahay dal federaal aha markii qaab abood qaybsi aha 4.5 kan oo yar mal dahan baa xagga Ethiopia ka jira inkastoo marka la fiiriyo oo qabiilada qaar ay ku dilmayeen haddana
Soomaali lafti keda ma kan fiirno de qabilada qaar ama maartay dad badan baa ku dulman Soomaalidu 5 kaas ku jirtaa waa ku jirtaa laakiin hadii to markii la fiiriyo 4.5 oo kale tahay uu weeyaan oo markii fadlada kala dhaha wada waa la qaybsada ma baarlamaanka noqoto ama golaha wasiirada ee xubnaha dawladda ugu sareeya markay noqoto ee federaalka marka abi iyo nimankan tikreega la dhaho markii isbeddelka uu dhacay ee abi rais wasaaraha loo dhaariyay ee xilka uu kala wareegay ninkii la dhigi jiray ee xaalimarin dhisreen oo isagu iska ahaa macmal de iyagu nimankan tikreega ay iska wataan ee maadaama nimankan tikreega meesha ay awood ku lahayn dhanka maamulka markii la dhaho inta isbeddelku dhacay ee tikreega uu abi rais wasaaraha noqday ma in isku ficnaan nimankan hadda TPLF ta oo ah xisbigan tikreega ka arimaya 27 sano horta deega wadanka ay soo maamulayeen oo ay soo haysteen oo waxa ayagu ay rabaan ay ka sameen jireen oo tusaale ugu macquul samka fiirina deegaanka Soomaalida hadda deegaanka Soomaalida xaaladihii iyo dhibaatooyinka ka dhacay iyaga waxa weeye laf dhabar u ahaa ee inta maamulka ugu dambeeyay madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar dadkii isaga hayay ee kursiga ku hayay ee awooda ugu badan uu ka helay maadaama ayagu dalka ay maamulayaan iyaga ahayd sirdoonkuna ayaga ahaayeen ciidamada dadka ugu sareeya ugu awooda badan inta badan ayaga ahaayeen qoomiyadaha kala meelaha kale ee taamartay la iskaga moosi karee awoodaha yaryarka umma loo dhiibayo la iskaga samreen laakiin iyagu awooda koobaad tikreega ayaga ahaayeen iyagu xitaa yaro de aan qoomiyadaha Soomaalida iyo amhaarada iyo ormada aan xitaa u soo dhaweyn hadda wixii dhacay markay la fiiriyo ee ka dhashay fanaankii la dilay ormada iyaga guul bay u ahayd way ku faraxsanayeen waayo iyaga oo focuska uu saaran yahay oo iyaga iyo abiya ay ka dhaxtoolan tahay oo markii ugu dambeysay wafdi loo diray ay soo diideen oo doorashada ay dib u dhigaan ay diideen bay hawshan dhacday iyaga marka waxay u noqotay inay nafisaan oo waxa ka hernastaan weerarka abi dhankiisa uga iimaanayay tanna ay sheeda ka daawadaan oo ay ku farxaan cid kasta oo xiniyaha maroojinaysa abi axmed orma dhaxdeeda aha ahaato maartay wax u dhaxeeya ama amxari orma wax u dhaxeeya iyaga mar walba guul bay u tahay waayo iyaga way nafisayaan culayskii lagu hayay wax badan waxa way ka dagayaa waxaa jiray mudaharaadyo iyo dibad baxyo ka dhacay oromiya kuwaasoo markaas lagu eedeynayo xukuumadda abi inay ka dambeyso oo markaas shaqo la'aan iyo maamul xumo ay dadku ka cabanayeen oo loo arkay in maartay xukuumadda abi maadaama iyaga iyo xagga ay isku ficneen inay iyadu waxa way ay ka dambeysay marka doorashadii waan ognahay bisha August in la qabtay ahayd oo wakiil dib loo dhigay laakiin muddo hal sano ah maalmo hore golaha federation-ka ay ugu dareen iyaga way diideen waxba dhahayn ba doorashada bisha August dil gaar ah oo doorashada waan qabanayna gariga gardaraba waan qabanayna sidoo kale waxay diideen xisbiga BP ee maartay Soomaalida ay ka mid ka yihiin ee abi uu soo askumay ama samayskiisa uu waxa way isagu uu madaxda u ahaa inay ka qayb noqdaan way diideen TPLF tooda bay iskaga jireen TPLF waxay qayb ka ahaan jirtay isbahaysigii dhowr qoomiyad markaas ay ku waxaysnaayeen leejir EBRDF oo Soomaalidu dabcan aysan qayb ka ahayn Soomaalidu markay PP dan hadda uu abi hoggaamiyo wasaaraha dalka inay qayb ka noqdaan iyaga xisbiga ama deegaanka maamulka arimaha waxay arkaan in maadaama kuwii hore Soomaalidu aysan kamid ahaan jirin hadda meesha wax lagu qaybsanay inay joogaan oo waxa weeye ay taladii dalka meesha waxa weeye wax lagu kala qaadanayay wax lagu kala jeexanay in ayagu qayb ka yihiin oo ay joogaan meeski ay fadhiyaan bay soo arkaan hadda akin EBRDF marka la dhaho Soomaalidu qoomiyadaha faquuqan ee faraha badan ee Itoobiya ku hoosnool ee aan meesha wax lagu qaybsanayo miiska dushisa aan joogin bay ka mid ahaayeen marka laga reebo federaalka waxyaabaha maartay lagu soo tootoro oo yar ama wasiir ahaa maartay xilibaana kuwana laga yaabo inay iska gacan ku sameysahayeen oo aysan awood lahayn ay uga hadlaan xuquuqda Soomaalida iyo maartay waxa ay Itoobiya ay ku leeyihiin marka nimanka marka tikreeg aha iyagu waa budo gooni u toban meeshoodii waa xidheen doorashadii waan qabsanaynaa bay dhahayn waxyaabahan dhacaya hadda ormada iyo maarta amxaarada mugdiga u dhaxeeya iyo wixii khilaaf ka dhashay iyo rafidii iyaga guul bay u tahay waa ku nafiseen oo wixii muddo socday waxa weeye weerarka abiye kaga imanayay bay waxa weeye iyagu kaga nafisayaan iyo culaysada xagga abiye kaga imaanayay marka iyagu dhooshay haddi ka qosliyaan waxaan dhana waxay u arkaan guul bay u arkaan tikreega marka waa qoomiyadii muddadaas 27 ka soo maamulaysay Itoobiya qoomiyadaha inta badan madaxa kaga taagnayd dalka hadda Suudaan oo kale dhanka galbeed bay kaga xigaan amxaarada oo kale koonfur bay ka xigaan afarta bariga iyo koonfur bari bay
kixigan in badan waxay u badan yihiin gaali u badan yihiin inkastoo oo kristaan inkastoo ay jiraan dad kale oo diimo kale haysta waxay jira dad kale oo dad muslimiin oo tirayar oo iyagana ku nool luqadda ugu weyn ee looga hadlo dadka ugu badan ay ku hadlaan waa tigreenya luqadda la dhahay weeye waa afka tigreega laakiin waxaa jira oromo waa looga hadlaa waxaa kale looga hadlaa luqadda amxaariga waa looga hadlaa luqado kale looga hadlaa waxaa jira sida luqadda dhaho saaho oo looga hadlo kunama baa jira waxaa jira dhowr luqado kale oo iyagana waxaa weeye marka inkastoo dad kale iyagana waxaa jira diimo kala duwan haysta oo iyagana gaalaha jira laakiin kristaanka nasaarada la dhahaa carabiga dadka nasaarada ay u badan yihiin marka si guud marka markii loo fiiriyo qoomiyaddaas tigreega iyaga waxa weeye dhinac ay waxooda u xidheen waxna soo geli karana ma jira bay dhaheen waanwaan kasta iyo wadahadal kasta oo abiyi uu damcay inuu ku soo xirogeliyo way diideen xisbigoodii TPLF Itoobiya isbed baa ka dhacay xisaabtii in badan waa la bedelay waanakii soomaalida waa la bedelay haddana mar kale wuxuu ku milmay BBB ku milmay oo kii Soomaaliya magac maba jiraba xisbi Soomaaliya ma jiro iyaga marka TPLF toodii ayay kaga dhagan tahay waan ogeyn marka hadda afayeenka golaha federationka ama aqalka sare islaanta dhijira Khayriye Ibrahim oo gabar muslim ahayd oo waxa weeye qoomiyadda kasoo jeeday inay waxa weeye iska caysashay xilka iyadu TPLF ba iyadu ahayd waxayna ku tilmaantay abiyi inuu yahay kaliya taliye marka qoomiyaddaas marka iyadu waa tagtay waa ku deysa halkaasay joogtaa sidoo kaleeta waxay iyagu dhaheen waxaaban annaga xaq u leenahayba inaan gooni isu taagno oo dastuurka Itoobiya marka la fiiriyo waxay dhaheen wuxuu xaq noo siinayaa shuruud la-aan in annagu gooni isu taagi karo oo noqon karo maamul iyagu ismaamula oo Itoobiya ka goyi kara sidoo kale waxyaabaha lagu eedeeyay Tigray waxaa ka mid ah inay askarta ay qortaan taasi marka ugu golleeyeen haddiiba ay noqoto in dowladda federaalkaha ee waabii hogaamiyo in ay weerar ku soo qaado sida ay isaga dhicin lahaayeen ee waxa weeye ay isaga difaaci lahaayeen marka dalka Itoobiyana dhaqaalihiisa inta ugu badan dhankoodu yuu mari jiray ciidana waa leeyihiin sirdoonka intiisa badan iyaga ahaayeen taa daraaddeed waxaa adag marka in la kala furfuro oo waxa weeye xitaa haddii uu abiyi damco in uu mudaharaadyo ka kiciyo sidaba lagu eedeeyay wax badan waxaa laga yaabaa inay xakameeyaan dhaqaalihiina in badan Itoobiya maadaama iyagu iska dhuuqayeen wax badan waa haystaan sirdoon marka la dhahaa nimankii waddanka maamulaya sirdoonkahaba ayaga ahaayeen ee xaylamarina xitaa xilka iyo meesha booska ku hayay marka waxoogaa haddii si kasta uu mu'aamaraad iyo qorshayaal abiyi u soo xiro uu la maagan yahay tigreega iyaga waxaa u fuud inay furfuraan dhanka muqaabalaadka marka la fiiriyo askar badanna way qortay ilaa haddana waxaa lagu eedanayaa inay qoranayaan ujeedooyinkooda marka waxa weeye in haddii federaalku uu kaga yimaado weerar inay iska difaacaan inay samaystaan ciidan tayale hadday noqoto inay gooni isu taagaan oo dowladda federaalka iyadana hadday weerar ku soo qaadana inay iska difaacaan oo ay noqdaan dad waxa weeye ismaamuli kara oo awood leh oo laga hibaysto waxyaabihii ugu horreeyay abiy isugu dhaceen waxay ahaayeen dhulkii la isku haystay ee Eritrea iyo Itoobiya isku haysteen markii waxa weeye abiy uu la heshiyay nimankaas ee dhulkii waxaan u maleynayaa Eritrea ee lagu wareejiyay meesha ugu horreysay u kala boodeen Tigray iyo abiy halkaas ahayd wixii ka dambeeyna maysan isku fiicnayn kolba heer soo gaar kolba heer soo gaar heer ay dhahaan waxa weeye waxaan ku dhawaaqi karaa inaan gooni isu taagno wax meelba meel uu soo maraba ilaa iyo hadda waxay taagan tahay inay dhahaan doorashadii Itoobiya dhan hal mar ka dhici jirtay inay dhahaan haddii dib loo dhigay oo xanuunkan halista sababtii dib loo dhigay oo golihii federationka iyo guddiga doorashooyinka wixii dhan ay isku raaceen annagu haddaan nahay Tigray doorashada xilligeeda ayaan ku qabanayna waxbana nagama gelin Itoobiyada kaleeta halkaas soo gaadhay markii ugu dambeysay abiy wuxuu u diray wafdi bal in wada hadal iyo heshiis iyo gogotan lagu dhameeyo hawsha oo abiy dib maartay Tigray dib loo soo celiyo oo ay yimaadaan xukuumadda federaalka iyo Addis Ababa oo la heshiiyo la soo afjaray waxan doorashadana dib maadaama isaga sanad loogu daray doorashada in dib loo dhigan iyaguna ay aqbalaan laakiin waa diideen talaabada xigta marka abiy uu qaadi karo lama garan karo laakiin dibka jir wuxuu waxa weeye isaga qoomiyadiisiba ku kacsan marka xaggan buu maara u leeyahay tan isagoon xalinina taa hadda marka maxaa uga dhigantahay waxa dhacay Tigray waxaan dhooshay ka qoslayaan guul bay waxa weeye iyaga uga dhigan tahay waa ku farxayaan waxa weeye sheedana ka daawanayaan waliba waxay sii jeclaan lahaayeen inay sii socdaan xitaa inta doorasho laga gaarayo ilaan abiy kuma saleexan kale tan un buu wuxuu dhihun saad maara ugu heli lahayd raadi oo la tacaamul laakiin inta hadda xaaladda oromada iyo amxaarada ay saa u kacsan tahay waxa weeye abiy ma fiirinayo
تكره ما فيرن هاي إن كستا أو يهنين سردون هان جري أو نكن أنا لفهم كره هو شيء أو لقيا بنت لوش حاجة صدوان إنه حاجة معي كاجلي أو لقيا بيسقوا كون لا تعمروا يهدنا حاجة إنه كانت وكولاكو هادانا انت هاوش انت انت اودس حاجه نكون بحنايا كو انا حاجه وي كفر حيان هاوشودنا وي ودانيان وليبه وحي كود عيسنيان الاه الا اغس لي غار يا دورشانا وان قبسنينا حدي ودمه درسك عالمك لو تسنا وحي دهان ديان كنغا وا نبد وحي وي حقاس وا كجرا ابي قوميدي سيبو مارا وليه يي انو حسري يا حسرده كدتان ايغا يو امحاره marka oormo tagreema ba soo gaaraba marka iyaga waxan farxad iyo guulba uga dhigantahay marka inay qoriga daba ku sashadaan mooyeen iyaga waa ma aha qayb ma ka qaadanayaan ba inay isku sii diraan dadkan iyagu oo maadaama sirdoonka nimankan ay ahaan jireen in ay isku sii diraan labadan qoomiyada amxaarada iyo oormada oo iyada dhanka looga jeedo waxa weeye iyaga waxa weeye wax laga yaabo kharash inay ku bixiyaan oo labada dhin xitaa hadda hal dhinac maahan labada dhin xitaa inay mid kasta dhinac u muujiyaan taageero oo xitaa ay haday noqoto xitaa awood ciidan haday noqoto in waxa weeye ay ka gacansiiyaan aad oo maasan tahay ilkacso waayay halka aan ku joojino tikra waxa la sheegayaa inay guul siyaasadeed u tahay arintan dhacaysa hadii ay sii socotana ay iyaga tahay bankooda subax si walba ay ahaataba barnaamijka bal halka aan ku toyno wixii soo kordhay dib baan idin kala wadaagi doonaa waa nuur iyo barre ilkacse iyo barnaamijkii xog iyo xaqiiqo idin kaga tagaya قولي يا جبنيمة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته